الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد iyadoo guud ahaan ba caalamka islaam maanta laga tukaday salaada ciid ul fidriga ayaa magaalada caynab ee caasimadda u ah gobolka saraar waxay ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday salaada ciid ul fidriga kumanaan ka tirsan shacabka magaalada caynab ayaa salaada ku oogay garoonka kubadda cagta ee saraar stadium waxaana bulshada tukashada salaada kala qayb galay maamulka gobolka saraar kuwa degmada caynab waxaana dhammaan habmalyaha wada u mariyeen ummada muslimiinta gaar ahaan bulshada Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynab ay bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen in ay si weyn u ilaaliyaan nabadgelyada dhanka Allah wa maalineedu baahanahay macsaray dadka Islaamka ay soo xadiray inay is saamaxaan oo caloosha iska sii daayaan saamaxnaakum waraleysa saamaxnaakum waxay ku soo socota doorashadii maanta wax weeyaan ayaama yar baa ka haray wada musharax baynaa doorashada weynu si nidaamsan aynu nabadgelyo fowdka ugu ridna Soomaaliland ummadeeda gobolka Saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak dhamaantiin waxaan idinka codsanayaa san horaba aanu maalintaan imid u sheegay in nabadgelyada aynu ilaalino moronku iyo dhibaatadu way iska iman kartaa dadka wax way dhexmari karaan laalxiin waxa loo baahan yahay sidii xeerarkeenu ahaa in la xalliyo buluuska la keeno khalad aan khalad lagu sixin sida awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa adduunyada nabadgelyo haddii laba wax soconaya ma jiro wax kastoo yimaada inaynu arrinteenna xallisanno dhammaan ummadda muslimiinta meel kasto ay joogto caalamka islaamka oo dhan ummaddeenna Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saraar dhammaan dadweynihiisa gobollada iyo degmooyinkaba ee waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak inaan saddex qodob oo keliya ka hadlo qodob kow waxa weeyaan inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna waa muhuuraan labo waxay nagu soo foole doorashadii golayaasha iyo deegaanka oo isku sidkan oo aynaan hore u arag taana waxay keenaysaa in rag badan oo ama wala ama ilmaadeera ama isku faamilya ay tartamayaan inaan waxaa la caadifayn qof waliba uu nasiibkiisa sugo si asluub oo qurux badanna u ololayo oo aan la keenin khilaaf iyo wax keenaya ma garanaysaa isku dhac bulsho in laga feejignaado ayaan runtii idinkala dardaarmaya waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa kolley waxaa jirta xanuunkii COVID-19 ilaahay runtii wuu inaga samato bixiyey oo runtii isu soo baxa iyo kulanka faraha badan leh runtii iyadana la yareeyo telefishinka caalamiga ee Sahan TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Caynab waxayna dhambaal hambalyaa u direen walaalahooda muslimiinta gaar ahaan reer Soomaaliland bismillaahi raxmaani raxiim ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka oo dhan daafaa caalamka meel ay ka nool yihiin oo dhan gaar ahaan waxaan leeyahay bulshooyinka gobolka Saraar iyo gobolka Tuuleedba asxaabteyda faamiligeyga friendskeyga waxaan leeyahay ciid mubaarak bismillaahi raxmaani raxiim ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr halkan waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka muslimiinta ee meelka sii joogaan caalamka gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan waxaan sii salaamayaa degmada Caynab gobolka Saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak si khaas ah u hambalyeynayaa shacabka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ugu horreeya madaxweynaha qaranka Muuse Bihi Cabdi waxaan sidoo kale hambalyo gaar ah u dirayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiida hore ku sugan waxaan sidoo kale hambalyo la wadaagayaa hambalyo khaas ah u dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar khaasatan shacabweynaha degmada Caynab waxaan gaar ahaan hambalyo ugu dirayaa hambalyada ciidda dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar siiba degmada Caynab waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan shucuubta Islaamka waxaan kaloo aan hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay kullu caam wa antum bil khayr waxaan si gaar ah aan u hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka Saraar ee degmada Caynab bismillaahi raxmaani raxiim ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam wa antum bil khayr
رمان با ومضى مسلمين تا ميل اي جوغان با وحالي عيد مبارك كارهان شعبك الصومالي لا وحالي عيد مبارك. بسم الله الرحمن الرحيم همبليو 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 رمان وحانو همبليين يا ومضى اسلام كا مناسبة عيد الفطر قاوديد يا شعب وينها رير صومالي لان صدح وقلع لولا قلع غرر يا قلعها وسيرها مدحوينها جمهورية دي مدحوينها كحيانكا وحانسيقا روغا همبليين يا وسيرك وسارة مالية ده وسيرك حيانكا أقاسمها قود يا أقاسمها واحد عشورها برقة يا كحيان كيسة يا دمان شغالوينها وسارة مالية ده وحانسيقا روغا همبليين يا إهل كيجا قويس كيجا يا قرابة ده يا دمان فاهم لقا يا شعبوينها قبل كسرار وعن الله وهي عيدا عيدا دين وهي وقال سيو بش بش يا برواغو سلبان علم السعيد سلبان كيكو سهن تيفي عينبو